si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya ayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo kusumaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka maaliyadda waxay gudaha wasaaradda ku qaabileen saraakiil ka socotay qaybta taakuleynta ee ciidamada militariga ee dalka Talyaaniga. Kulanka dhex maray labada dhinac ayaa looga hadlay sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka dalka iyo sidii qaybta taakuleynta ee ciidamada Talyaaniga ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wasaaradda beeraha iyo waraabka oo hadda uu dhismo xoogan ka socdo. Saraakiisha ka socotay dalka Talyaaniga ayaa dhankooda ka mahadnaqay soo dhaweynta wanaagsan oo ay kala kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, waxayna ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha wasaaradda iyo gacansiinta beeraleyda Soomaaliyeed. Markuu kulanka soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka maaliyadda ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Axmed Cilmi Waasuge, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay. Kulankaas muhiimadiisana wuxuu ahaa wada shaqeyntii in lasii xoojiyo. Ciidamada Talyaaniga muddaday joogeen wasaaradda beeraha waxay la lahaayeen cilaaqaad fiican iyo xiriir dhow, waxay naga caawin jireen dhanka tababarada beeraleyda yaryar, ayagoo naga caawiyey inaan gaarsiino aqoonta beeraha beeraleyda yaryar. Waxaana ugu dambeysay 2017 oo aan ka fulinay degmada Balcad, waxaa ka faa'iidaystay 40 beeraley iyadoo loo qeybiyey qalab kala duwan ee beeraha, ee qalabka yaryar ee ku wax ku soo saartaan beeraha. Kulamadaas oo daba joogay, waxaan ka wada hadalnay, waxaan u sheegnay in wasaaradda beeraha u baahan tahay dayactir dhanka xafiisyada. Hadda aan degannahay oo aada ugu yaryihiin wasaaraddii horena, wasaarad aada u ballaaran ay tahay. Wasaaradda dhismaha ugu weyn waxaa naga caawinayo African Development Bank, waxaana codsanay marka dhismooyinka yaryar ee wasaaradda dhismo ka mid ah inay naga caawiyaan. Waxayna ballan qaadeen in dayactirka iyo wixii ku baxay ay bixi doonaan ilaa hal dhismo oo gaarayo 18 xafiis, taasna aadaan ugu mahadcelinay. Gabagabadii wasiir ku-xigeenka iyo kusumaha agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa hadiyada ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah dalagyada kasoo go'a beeraha dalkeena ku wareejiyey saraakiishii ka socotay dowladda Talyaaniga, oo iyana dhankooda hadiyada kala guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.